la san way kaasaa kuwa ka kale wadahadalladii lix bay ahaayeen kii horeeyey jevenin ayuu ka bilaabmay ingiriiska bishii juun 2012-kii dubay baa ku xigtay oo juuniyana 8-kii 2012 wiin kadib jevenin baa lagu qabtay waa diiranidii go-aankii anigu waanu arkay geesinimo in maxanku idhaahaa madaxweynaha Somaliland uu go-aansaday in la hadlo laga hadlo oon la dhuldhuumane laga hadlo go-aankaa waxaa ku xigay markii maishataa waxaa ku xigay in dubay ay isku arkeen sheekh shariif wii kadib kaa kale waxaa ku xigay mid april 2013-kii lagu qabtay oo madaxweynaha Somaliland iyo ka Soomaaliya ay halkaa isku arkeen xasan sheekh waa markaa istanbul baa ku xigtay haddana 7-9-kii July 2013-kii shirkaasi mid unbu kaga duwanaa kuwa kale oo dhan kuwa kale huuhaabayaa wax allaaliyaala wax macno leh oo laga wada hadlay masiirka iyo mustaqbalka may jirin ka keliya ugu dhowaa intaba wax masiiroo laga hadlay way yahay kaasi wuxuu muhiim ku ahaa waxaa laga hadlay arrinkii traafiga hawada ma garanaysaa traafikada kontroolkii in UN-ka laga wareejiyo labada xukuumo Somaliland-na la keeno intaasuu kaga duwaa inta kale maxay ahayd yaynaan istacaayeynin hadal wanaagsan aynu ku wada hadalno yaan maxaan ku idhaahaa nabadda laga tegin yaynu ishagaajinno adadada huha frankly zero se maxaan jirtay marka la wada hadlo Soomaaliya waxay odhan jirtay mu kunbaabeyna unitygii dhow yahay hadda uunba wada hadalkii meel wanaagsan ku noo maray Soomaalilandna waa meel wanaagsan bay maray waa yaan laga hadli baa dee ilaan lagu heshiiyey la istacaayadeynin way ka noqdeen idin taad way ka noqdeen istanbul baa ku xigtay haddana January 16-19-kii oo 2014-kii waxaa ku xigay Jabuuti anigu Jabuuti waan joogay oo advisor ahaan baan ku tagay Jabuuti was very interesting waayo delegation-keenii tagay waxayse soo taageen oo yidhaaheen war waxaan inama dhaqan it doesn't make sense aynu dib u dhigano aynu sagaajino aynu wadada you know it is unacceptable how can aguan laga gaaray la yidhi nama dhaqdo waxaanu doonaynaa masiiriga waynu ka hadalay go laba waxaanu doonaynaa Turkey maaha dalkii ina dhadhaadila ee dawladda kale hay maadaan oo maxaan ku jiraa meesha ay ka qayb qaataan dawladda kale oo Norway ka mid tahay oo Ingiriisku ka mid yahay oo cid kale ka mid tahay halkii markii loola tagay anigu waan fadhiyay kuwii Soomaaliya xanaab baa ay ka maynaga waxa isku ogeyn soo inagii telefoon ku wada hadlay maynaga waxaan bay sheegay inaan wax ku wada hadalo ma ahay waan xaqashaan cusubeed la timaadeen war maya annagu waa kaas waxaan ahayn mid dooni waa la isqabsaday aakhirkii hadalay dhammaanteed waxay noqotay in ko Turkey waayee wadanno kale waa la eegi doonaa laakiin waxa ballan lagu yahay March in lagu kulmo Istanbul ee inta in halkaa lagaga hadlo arrimaha masiiriga iminkana ku meel gaar oon annagu riixnay aanu nidhi waaye haddaba Jabuuti arrinkan hagar oy diideen iyo inay Jabuuti iyadu noqoto xog meeshii inay u joogto oy diideen oo runtii ay ku kashifmeen Somaliland oo meeshii fadhiya ay ku diideen soo Jabuutidii koolkoolinaysay
military u diraysay ee intaa soo shirun qabatay Somaliland ay leedahay cid kale iska daray Djibouti ku dheedan local oo yuguna tiltay markii dadka qasab ay ku noqotay inay aqbalaan hase yeeshee maxaa dhacday shirka Istanbul wuxuu ahaa kii ay ku hagardaamin lahaayeen totally ku hagardaamin lahaayeen wada hadal dambe waayo masiiri baa tahay la soo hadalka waxa la soo hadal qaaday mustaqbalka marka maxaa dhacday markii intaan la teginba ayaa waxay keeneen markii ugu horreysayba inay yidhaahaan waxa ka qaybgalaya xubno Somaliland ka socda ayaa guddiga qabmid noqonaa waa way soo tuureen marka xubnahaasaa ka qaybgala ma Somaliland baa wada hadlaysa ma annagaad isku kaaya foran jeedinaysa tiiba tiimku ka xanaaqay kuwii turkishkii baa yidhi waayahee bal arrinkaa waynu xalli doonaa tii annagoo qabnaa in ay xalliyeen markii Istanbul la tegey ayaa waba waa shan Somalilanaba ka socda iyaga ku jira marka halkaa waxa ka timi inaan la wada hadlinba inaan la wada hadlin ayaa halkaa ka soo baxay